Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibada qaaliga ah waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo topic ku saabsan cabitaanka la yiraahdo coke ama coca cola ama soda waxa u taqaaniinbo. Waxaan marka hore idiin sheegayaa marka hore waxyeelada ay leedahay coca cola ma yara, laakiin waxaan jeclahay inaan soo koobo. 6 qodob ayaan halkan ku sheegi doonaa insha Allah. Saameynta ay cabitaanka coke ama coca cola u leedahay jirka bani'aadamka. Intaan idin gelin qodobada waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa 6 qodob oo khatar ah oo ku saabsan coca cola ay u leedahay jirka bani'aadamka, ama 6 harmful effects of coca cola ayaan jeclahay inaan marka hore idinla wadaago. Qodobadan halkan idinku sheegi doono ayaa ah natiijooyin ay sheegeen qaar ka mid ah jaamacadaha ugu caansan ama researches ay sameeyeen jaamacadaha ugu caansan ee adduunyada ku yaalo. Intaad coca cola aadi lahayd ama aad coca cola isku daldali lahayd, koob biyo ah qabow ayaa noqon kara mid leh soo jiidasho yar, laakiin aad ayuu uga caafimaad badan yahay ugana door wanaagsan yahay dhanka coca cola markii loo fiiriyo badqabka jirka bani'aadamka. Had iyo jeer ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Alwaqaayatu khayrun min alcilaaj, ama cure is better than treatment. Qodobka ugu horeeya aan soo qaadanayo ee ku saabsan harmful effectska ama waxyaalaha saameynta side effectska ay u leedahay coca cola waxa weeye caffeine-ka inay marka hore sameyso. Waxa weeye caffeine ama sonkorta aspartame-ka waxa la yiraahdo. Aspartame-ka waxa weeye some calories oo lagu daro maxaa la dhahaa cabitaankan marka la sameynayo oo midabeen loogu yeelo kalarka loogu bedelo, maadaama marka hore biyo iyo solution dareera uu ka samaysan yahay. Marka waxyaabahan alaabtan ama maxaa la dhahaa cabitaankan coca cola waxay si joogto ah ugu dhex jiraan marka hore cabitaanada fudud ee macaan. Marka hore cabitaan fudud ee macaan ayaa lagaaga dhigayaa loo sameynaya. Marka dacwadka dhana coca cola ayaa waxay u gudbiyeen qaar ka mid ah wadamada horumaray isticmaalka coca cola inuu dhibaato ku yahay sababo jiro awgood ama cudurro badan inay sababto coca cola-du. Caruurta waa in si adag looga xadidaa isticmaalka cabitaanka coca cola sababtu maxay tahay calorieska badan ee aspartame-ka ee maxaa la dhahaa calorization-ka sameynayo ayaa harmful ku ah caruurta dheefshiidkooda. Intaa waxaa dheer caffeine-ka ama maadada caffeine-ka la yiraahdo coca cola lagu daro iyo sonkortu aad ayay u qabatimaan dadka bani'aadamka, taasoo horseedaysa cudurro kale sida sonkorowga iyo inuu qofku caado ka dhigto inuu qabatimo jirka bani'aadamka, taasoo ku abuureysa jirka inay caffeine-ka ku badato. Qodobka labaad wuxuu yahay kelyaha oo xumaada. Kelyaha qofka bani'aadamka oo xumaada ama wax problem la yiraahdo waxa ku dhaca kidney failure. Sonkortu macaan badan ay leedahay xaqiiqdii mana ahan macaanka sonkorta waxyaabaha sababa kelyo xanuunka ama kelida xumaato. Waxa sababa ma ahan sonkorta macaankeeda, laakiin macmacaanada macmalka ah ayaa sababa inay kelyo xumaadaan. Macmacaanada macmalka ah ayaa sababa inay kidney failure dhacdo. Sidaa awgeed cabista noocyada cabitaanadan ee coca cola waxay cadeynayaan ama badanaa qeexayaan inay soo saaraan naafeyn ay jirka noocyadiisa kale u geystaan, taasoo u wacan macaanka oo ku bata. Qodobka saddexaad dabcan wuxuu yahay dhibaatooyinka coca cola ee jirka u geysato waxaa ka mid ah heerka dheefshiidka kiimikaad ee hoos u dhaca. Yacni maxaa la dhahaa dheefshiidka jirka bani'aadamka dheefshiidkiisa kiimikooyinkii dheefshiidkaas ka qayb qaadan lahaa oo hoos u dhaco. Koob biyo diirran ah ayaa dadajin kara heerka dheefshiidka kiimikaad, laakiin waxaa laga yaabaa inuu dhadhamiyo qofku wax xun kadib markuu jimicsi sameeyo ama maxaa la dhahaa dheefshiidkiisii oo saacado kadib uu dhacay. Qasacadaha coca cola ama dhalooyinka coca cola waxaa hubaal ah inay noqon karaan mid dhadhan fiican leh. Marka cabaysid inay dhadhan fiican yeelato coca cola waa macquul waana sax, laakiin run ahaantii waxay hoos u dhigtaa dheefshiidka kiimikaad waxayna caawisaa burburinta enzymeska gubaya baruurta waqti yar. In qofkii baruurtiisii la shiilo oo la shiido enzymeska ka qayb qaadan lahay ayay hoos u dhigtaa coca cola. Sidaa daraaddeed qasacad ka mid ah cuntooyinka coca ama coca cola si fudud kadib jimicsiga ayuu qofku si fudud inuu u cabo coca cola ma haboono. Qofku si fudud inuu dhaqso markuu jirkiisa digestion-ka ka dhaca ama jimicsi uu sameeyo intuu cunay inuu horay ka cabo coke ama coca cola ma haboono.
dabcan qodobka afraad ee soo qaadanaya wuxuu yahay dhibaatooyinka Coca-Colada ka mid ah cayilka iyo sonkorowga inuu qofku cayilku badiyo iyo inuu sonkorta kusoo dedejiyo. Cayilku marnaba dhib weyn ma ahayn intaan la soo saarin cabitaanadan Coca-Cola ama waxyaabaha la midka ah. Laakiin markii ay soo baxeen alaabooyinkan Coca-Colada, qayb weyn oo dadka ka mid ah ayaa isu bedelaya cayil oo aad u cayilaya, kaas oo ay ku jiraan caruur iyo dhalinyaro. Caruurta xataa cayilkooda aad u badanayay sidii adduunka loogu soo daray ama loo soo saaray Coca-Colada. Cayilku waa asalka cudurrada saameeya wadnaha, sanbabada iyo kelyaha. Cilmi baaris ayaa waxay sidoo kale caddaysay in buurnidu ay sabab u tahay kicinta unugyada kansarka. Cancer cells-ka markay sameysmayaan waxaa kiciyo fatska ama cayilka oo jirka ku bato. Sidoo kale bukaanada qaba cudurka macaanka ama diabetes-ka kaadi macaanka cudurka la yiraahdo waa inay marnaba u dhawaanin ama aysan taabanin cabitaanadan Coca oo acidku uu ku badan yahay sida Coca, maadaama ay kordhiso heerka sonkorta dhiigga ku jirto maadaama ay kordhiso si xaddi laba jibaar maadaama ay Coca in badan laba jibaar kordhiso xaddiga sonkorta. Qofka diabetes-ka qaba ama kaadi macaanka qaba waa inuusan u dhawaanin Coca-Colada. Dadka aan sonkorowga qabin waa inay iska ilaaliyaan cabitaanadan si ay uga fogaadaan kaadi macaanka. Qodobka shanaad wuxuu yahay aan soo qaadanaya ka mid ah dhibaatooyinka Coca-Colada burburka ilkaha iyo lafaha jirka bini'aadamka iyo ilkaha ay waxay u geysataa Coca-Cola dhibaato aad u daran. Heerka pH-ta ee Coca-Colada ama potential hydrogen waxa la yiraahdo pH-ka ama power of hydrogen waxa loo yaqaano ee pH-ka ah Coca-Colada heerkeedu waa 3.2 kuwaasoo aad ay u sareeya markii loo fiiriyo solutionska kale. pH-ku ayaa go'aamiya dabeecadaha aashitada ee dareeraha. Aashidka dareeraha uu yeelan karo ama solutionska aashitada ay yeeshaan waxaa dhextaal u ah oo go'aamiyo pH-ka. Marka cabitaanadina waa aashito si dabiici ah waxayna si dhaqso ah ugu milmi karaan lafaha iyo dhaldhalaalka ilkaha aad ay u saameeyaan. Maadaama pH-keedu uu yahay markii acidka kale solutionska kale loo fiiriyo geedkan acidka Coca-Cola maadaama pH-keedu uu yahay 3.2. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayo wuxuu yahay kamid ah dhibaatooyinka Coca-Colada ee jirka bini'aadamka u geysato dhibaatooyinka dhanka taranka ama qofka inuu ka xumaado reproductive system-kii inay waxyeello u geysato. Cilmi baaris la sameeyay waxay muujinaysaa in qasacadaha ama dhalooyinka Coca ama Coca-Colada lagu dahaaray kiimikooyin fara badan kuwaas oo keeni kara dhibaatooyin xagga taranka ah. Waa haddii loo isticmaalo Coca-Colada si joogto ah. Haddii muddo badan qofka uu isticmaalo Coca-Colada waxay badanaa dhibaato u geysataa xagga taranka ama reproductive system-ka ay waxyeello u geysataa. Waana sababta keenaysa inuu qofkii waxyeello ka soo gaadho dhankii taranka ama reproductive system-kii. Waxaan u wacan long time oo uu isticmaalaa qofka muddo badan qofka markuu isticmaalo Coca-Colada wuu qabatimaa kadibna waxay u gudbaysaa inay reproductive system-kiisa waxyeeleyso. Inahaas ayaan jeclahay in halkaa kusoo koobo. Haddii aad videogan ka heshay please waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto.